حكم وفد بلارن وككل يميد مقالوين كقارسة يومندير يا ساكا يسوع قريكتاي قرونك عالمي وشير وحا وفد قاني السودي بي مامولها شرقة اي فلاي عبد الله آدن حسن وجدد السعودة الكنية يا هامد حريق اللوغة شرا يي حرون قنعسي واللغو مقعابو اي مول تعصو ككوبان هوتيل سوبرماركت دوكامو لوجيو حرومك الوبضن ده فرك حرون تاني عصوب ايا وحا كسو غيبقلين مسؤوليين علماء الدين يو بلشد غيب هيدا كالدوان اسمها حرونتا قنعسيق اي مول ايا احمد اه وقف وحان له معدك الفتاح ما مولك اي مول ايا كهلي سببتو ودورتي قبتاني انو كهر قليو قنعسي نوعا نو كلي نعم مركنا لكو حنكو فيريا نو جد كان وجر مقصيسكو احان اللحاي وقال لو اغان قابر اغا ماشا فاندي وماليه اما دادكو وجارا ماشا جوغ ماليه وحاوة دا باتريوتزم يعني ودني نمدا اسكا يليال ماخر مركي قفكا اصوح اس جعيشة هاي وحي إيه ده هنا أصو في رنا هاي زسيدة نقول له هاد والله أنا يمر ما لي محكمة ده نقول له دونت أنا impossible لايتها وحكاستو impossible أنا يجري وحنكو كان أرنتاز أي مول أرنتاز أسيو كوي مات أنا كا كمفوني كان هذا ده ردو أي فلاي لا يراهن سكلا يا هاي أنت لا هي كسو كيسا ما هي وجار وقول دولا هاي سأوي من باس إيو كسومو إيو مليه كلو لايسنس أنا هاي سنو هذا هاي وحوا وجار تيان لا جعل هذا maxaan maanta ay mool meeshan ugu furunay on Mombasa iyo Kisumu aad ugu kala ganacsi laga sheegahay aan ugu furinin wajartaan la jaclaaday maxaan ay mool u imaaday on u tigi way meel qaar oo magacna ku sheega maribi oo opportunity gan ka haystaan u aaday way the point oo hadda muhiim ka ah waxa way ay mool say meeshan ku joogta ay mool waxa meeshan ku joogta waxaan imaaday gurigan ee dowlad dhameey but finishing aska dhimin yahay hadaan backup u baahantahay board of trustees ka meeshan joog oo meeshan ay tahay dur geedaha iyo dhagaxyo lagu dhisay iyo qashinka daadsan iyo guriyaashana qablay ahayd qofka asaga rajo ka qabay inuu meeshan ganacsi ka soo saaro it was like impossible markii ay dad meesha MP RK aanu socono runtii tii ay dadas RK meeshan joogto waa iyo kulbiya witness in the final stages no joke aan dhahno waxaan aadina waqaf it was like impossible because it was not a ready project one year ago ahead marka waxay ku tusaysaa the possibility of believing oo ay waxaan hadaas ilaahay cabsigiis asku gashay niyiif fiicanna asku gashay asganacsi as ugu targashay blessings kiis ugu targashay inay ka soo bixi karto maxay yale faa'iido waa iska imaana doon doorto willingness ka balki yaani niyiid asku gashay inay niyiid ilaahay Sheikh Maxamed Cabdi Umar loo ka soo qayb galay dahfurka xaruntan cusub ayaa isaguna u mahadceliyay maamulka Aymol intiin cid kasto oo mashruuca ka qayb qaadatay ee mashruucan aan maanta u fadhino waqfka cidii magac iyo sumcad ku darsatay cid dhulka in la helo qayb ka ahayd cid dhaqaale ku darsatay cidii kelimo ku darsatay ilaahay tabaarak wa tacaala miisaanka xasanaadka allah idin saaro maanta maalin aad uga baahi badantihiin baad u baxsan doontaan insha allahu tacaala dhismaha waxaa laga yaabaa in waqti dheer laga faa'iidaysto boqolaal sano inuu jiraa laga yaabaa macadkan hadda loo dhisay dadkii asaasay waa kaad maqlayseen wax ka nooli ma jiro haddana khayrkaasi iyagii buu socdaa innagana waxaa laga yaabaa inagoo qabriga aadnay oo aakhara aadnay mashruucan midhaha ka soo baxaya inuu noo socon doono insha allahu tacaala dadkii gacan ka geystay marka runtii waa guul weyn waaye waana ugu hambalyeynaynaa dadkii runtii barnaamijkan sababtu ahaa qaar ka mid ah madaxdii halkaasi ka hadleen ayaa sheegeen inay tahay wax lagu farxo in horumarka ismaamulka wajeer sii ballaarinayo in aad meeshan ganacsi ka samayso culummadii laga yaabay in murugti weyn ay ahayd warguriga aadba dhammaysaan dhib aad ku dhammayseenba haddana maxaad ku qabanaysaan inaad kala wareegto ood wax kula heshiiso wax fiican waayo waana wax weyn madrasooyinkuna way caawini marka waanu ku tageynaynaa insha allahu tacaala will assist you laakiin waa shaqo aada muhiimsan runtii anagana dhaqaalahan wax weyn bay ku soo daray kambuni walbo meeshan imaado amise hotel ahaya amise lodjinka ahaya amise ahaya kan oo magacii airlineka dad buu shaqo siin waa astaan wanaagsan oo u dhiganto marka aan isu nimaadno hal meel ah wax ka istaagno
oo aan ku tashanno inaan wax qabsano waxa suurta gali karaya bay astaan u tahay marka wareeso waxa kale ay astaan u noqon kartaa hadii dhanka kale laga fiiriyo daartaas weyn ee magaalada bilicdeed wax ka bedeshay in sanadihii hore ay fursado badan oo maalgashi ah inaan deegaankeena maalgashano ay naga tageen iyadana marka iyadoo astaan wanaagsan u ah bay haddana astaan kale wanaagsan u tahay arrin kale oo naga baaqatay marka waxaan oran lahaa halkan yaanan ku joojinin intan iyo tabarta naga noqonin aan insha Allah ta'ala isku dayno in aan kuwa badan oo waqafkan la mid ah aan ku dadaalno inaan sameyno isla markaana aan deegaankeena maalgashano wad ogtiin daaraha dhaadheer ee Nairobi aan ka dhisno wax badan oo propaganda aan lagu furaa lacag piracy baa lagu furay bay markii hore media soo qori jireen wax kale soo qori jireen hadda waxay maraysaa inay yiraahdaan ma taqaanaa account-yada lacag ee laga keenay waa ma taqaanaa lagu fangareeyaa dhulkeena aan maalgashano ayaan anigu ku talin lahaa ilaahay ayaan mahad u celinaa waxaan kaloo mahad u celinayaa dadkii ka soo shaqeeyay in programkan iyo projectkan kulli lacag bixinteedii iyo dadkii kale oo shirkad la noqdeen meeshan si ay ku socoto oo diintan wax uga qabata waa mahadsantiin in aan dhulkeena ku soo noqono oon becsharada gelina hadda waxaa jira dalka dad leh annaga wax qayb aan annaga lahayn ayaan qaadanaynaa leh waxaana yeelaysaa dhulka ayaan ka tegaynaa meel kalena u aadaynaa waxaana taa noo keenay arrimo aas-aas ayaa dhulkeenna ka maqnay hadda kahore sida steamerka oo la-aanteeda ay becshara soconaynin sida waddada iyo biyaha magaaladeenna marka governorgana waa kan annaga MPskina regionkana waa joognaa aan idqabsanno midnimo aan ku shaqayno dowladdana aan ka soo qaadano waxyaalahaas aas-aaska sida dhulkan ay u lahaan lahayd aanna dhulkeenna ku soo maal celin maalkan inta ku soo celina sida hadda tan ay dariin noo noqotay sidaas ay devolution ku shaqayn doontaa baan u faraxsanahay run ahaantii inaan waqafkan iyo moolka inaan ka soo qayb gala maanta faadumo ahaan iyo women rec chief oo jeer waxaan rabaa mid koowaad dad qof walba oo meeshan wax ku bixi ilaahay inuu ajir iyo axsanaad ka siiyo kabteen cabdalaahi qofkii yaqaana waa ciyaal waagberi wiilkan isma aqoon ani asaga isma kasayna saas ima kasay laakiin hadduu qof jira reer wajeer on I'm very proud wa wiilkan aabihiis muu sheegin hadda odi ahay haa la dhah qofkii reer wajeer oo waagberi waa kasaysaani ayaa dhalay ahay haa soomaan aniga hooyada anigoo yaraan waxaa suuqu ADC aan ku qabi jirnay dukaan wuxuu na dhigi jiray haa haa wuxuu wareejin jiray alaaba from nowhere and I say again from nowhere to where he is wallahi run ahaantii I'm very proud of him waxaana aan arintan u sheegayaa ilmaheena dhalinyarada waxaan rabaa kabteenka Cabdullaahi inuu u noqdo role model tusaale salaamay inta waqtigooda iyo xoolahooda gelisay waqafkan kulligeen ba ajir iyo xasanad Allah naga siiyo walaalkeen Cabdullaahi oo ayagana meeshan kireysteen oo risk gareen runtii Ilaahay beecsharadooda ayagana ha u barakeeyo marka waa mahadsantiin ee qeyr Allah insiiyo ki shaqadan qabtay iyo kuwa qaban doonaba Ilaahay qeyr asiiyo I think nidaamkan hadda bilowday in la sii wado soo shaqeeyaal u maasubinna anis xasan qaba abaar laga soo baxay ilaahay aan barinna maskiimaha ma artay hadda hola ka soo dhamaadeen waa la qaban karaa la qabanno insana taku wa shukuru sana waliopanga hafla hii kwa kutualika hapa leo na pia tunashukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kwa kuwezesha mjengo huu kumalizika na kutokea vile ilivyotokea na inshallah pia tunaomba Mwenyezi Mungu aiendeleze project hii na wafanye biashara ambao wameweka imani yao na kwa hii building pia Mwenyezi Mungu awajalie
biashara yao ipanuke inshallah. Those who are behind this very beautiful concept of building the Wakaf in Wajir East, the Wakaf trustees of Wajir, of Madrasa, I know that not only did it is there a beautiful building, lakini it has created a lot of employment. Kujenga hiyo building hapa Wajir East. So nasema nashukuru sana watu wa Wakaf. I also thank the people of Imol. Thank you very much for bringing business to the Wajir town. This is the seat of Wajir County. I know that these businesses will generate much more than the few or the many people that you have employed. Tunasema asante sana. What we see today is the efforts of many people. The people here and the people out there. And we really appreciate. It's a milestone in the development of and support to Islamic institutions. Kastaba ha noqotee xaruntan ganacsiga Imol ayaa ah mid laga heli karo dhamaan adeegyada muhiimka ah ee laga helo goobaha lagu dukaameysto ee moolka.